eegi doono runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay inaannu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadlinahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgaranay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xiriirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Soomaalilandna fikirkeedu ku salaysanay waxa weeye wada noolaansho iyo nabad. Dadka ku nool Afrika iyo caalamkuba iyo geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa fikir kastoo ay la yimaadeen. Meel fiican baanu isla dhignay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waahi bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka hore aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan aad uga mahad celiyo dowladda Soomaaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Togwa Jaalee xuduudda sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sida wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga hoggaaminaya waxay daarnayd labada qodob ee wasiirka hore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga hadda ku hor tallaabo fiican oo dowladda Soomaaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakamaynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waqtigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayeyey in sixirka lacagta birta ee Itoobiya hoos aada loogu rido. Dhaqdhaqay noocaasoo inta badan wajahley ka dhacay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadu ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4-5 bilood ee u dambeysay in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku hawlanaana in laga tallaabo qaado. Markaa tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in la sii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareenay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xidhiidho socda inay jiraan si ayna halkan noogu soo tallaabin. Halkana haddii wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa maadaama takadii berbera berigii dhowe xadhiga laga jaray, arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaadi lahaa si koridorka iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadho toole lagu dhaqo koridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax la isla sii meel dhigo. Marka wadahadalkii sii socday in qayb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayaa iyaduna qayb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba sida wasiirku sheegay isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Markaa wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guula kusoo dhammaaday. Aad budmaadsantii. Eegi doono runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay inaannu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadlanay sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadlinahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgaranay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xiriirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Soomaalilandna fikirkeedu ku salaysanay waxa weeye wada noolaansho iyo nabad. Dadka ku nool Afrika iyo caalamkuba iyo geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa fikir kastoo ay la yimaadeen. Meel fiican baanu isla dhignay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waahi bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka hore aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan aad uga mahad celiyo
dawladda Soomaaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Togo Jaale xuduuda sida wanaagsan ee nalogu soo dhaweeyay shalay laga bilaabo markaan nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baan noo socday sida wasiirku sheegay booqashadu madaxweyne Mustafa halkan ku yimid waqtiga hoggaaminaya waxay daarnayd labada qodob ee wasiirku hore u sheegay dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo dhinaca ganacsiga hadda ka hor talaabo fiican oo dawladda Soomaaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray oo arinta xakamaynta sixirku uu kow ka yahay oo dad fara badan oo waqtigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayay in sixirka lacagta birta Ethiopia hoos aad loogu rido dhaqdhaqaaqyo noocaas oo inta badan wajahday ka dhacay baa jiray talaabo labada xukuumad ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo afar shantii bilood ee u dambeysay in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaas ku hawlanaana in laga talaabo qaado marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in la sii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin waayo waxaanu dareenay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xiriiro socda inay jiraan si ayna halkan ugu soo talaabin halkana haddii wax yimaadaan sidii looga talaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo qodobka kale ganacsiga la xiriiro wuxuu ahaa maadaama takadi barbara barigi dhow xadhiga laga jaray arimo la xiriiray isticmaalkeeda labada dowladood wada hadalkii u socday sidoo kusii socon lahaa arrimaha xal looga gaari lahaa si koridorka iyadoo wadadii iyo weli ayna dhamaan shaqadu ay socoto laakiin shuruucda loo baahan yahay haddii toolo lagu dhaqo koridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax lasla sii meel dhigo marka wada hadalkii sii socday in qayb lagu sii daro oo hal talaabo hore loo sii wado ayaa iyaduna qayb ka ahayd marka guud ahaan labada qodobba sida wasiirku sheegay isfahan guud oo aad u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne wixii u gaarana si gaar ah uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsiga bayn in lagu xoojiyo marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guul ku soo dhamaaday. eegi doono runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadalnay sidii aanu danahayaga gaarka ah uga wada hadlinahayn labada dowladood taasina waxay noogu soo dhammaatay guul is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay si fiican baanuna isla afkaranay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xiriirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Soomaalilandna fikirkeedu ku salaysanay waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Afrika iyo caalamkuba iyo geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa fikir kastoo ay la yimaadeen meel fiican baanu isla dhignay iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waahi bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka hore aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan aad uga mahad celiyo dowladda Soomaaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Togo Jaale xuduuda sida wanaagsan ee naloogu soo dhaweeyay shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday sida wasiirku sheegay booqashadu madaxweyne Mustafa halkan ku yimid waqtiga hoggaaminaya waxay daarnayd labada qodob ee wasiirku hore u sheegay dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo dhinaca ganacsiga hadda ka hor talaabo fiican oo dawladda Soomaaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray oo arinta xakamaynta sixirku uu kow ka yahay oo dad fara badan oo waqtigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayayay in sixirka lacagta birta Ethiopia hoos aad loogu rido dhaqdhaqaaqyo noocaas oo inta badan wajahday ka dhacay baa jiray talaabo labada xukuumad ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo afar shantii bilood ee u dambeysay in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaas ku hawlanaana in laga talaabo qaado marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in la sii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin waayo waxaanu dareenay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xiriiro socda inay jiraan si ayna halkan ugu soo talaabin halkana haddii wax yimaadaan sidii looga talaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo
qodobka kale ganacsiga la xidhiidho wuxuu ahaa maadaama takadii barbara berigii dhowe xadhigga laga jaray arimo la xidhiidhay isticmaalkeeda labada dowladood wada hadalkii u socday siduu kusii socon lahaa arrimaha xal looga gaadi lahaa si koridorka iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto laakiin shuruucda loo baahan yahay hadhow toole lagu dhaqo koridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo marka wadahadalkii sii socday in qayb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayay iyaduna qayb ka ahayd marka guud ahaan labada qodobba sidaa wasiirku sheegay isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guula kusoo dhammaaday.